kulankan ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud ayay ku sheegeen inaysan ku qanacsanayn wax qaybsiga maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Qaar ka mid ah odayaashan ka soo jeeda magaalooyinka Caabud, Waaqbalanbale iyo Dhabad ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ay kulan ay la qaateen ay isku fahmi waayeen dhanka awood qaybsiga. Wasiirka arrimaha guduhu ereyada uu adeegsaday oo oranaya waa lagu heshiiyey wax qaybtii, shirkiina waa furmay, beelaha odayaashoodi dhaqankuna waa xaroonayaan, heshiisii isafgarad baan uga soo baxnay. Eregaas annaga beelaha mariixan haddaan nahay wuxuu nagu yahay been abuur, waana nagu meel ka dhac, asagoo wasiirkii dadka shacabka xafiiskiisa sida tooska looga xukumay uu yahayna hadalkaas uu adeegsaday waxba kama jiraan. Ayaa waxaa nala kulannay wasiiradii barnaamijkan saldhigga u ahaa oo uu ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Hanaankii barnaamijkan lagu hagi lahaa qaybo ka mid a ayuu noo soo gudbiyey oo habeeleedkii ah. Meeshu waxay u sheegtay inaysan ku qanacsanayn barnaamijkaas, ay raalli naga tahay sida ugu dhaqsaha badan ama ugu habboon in loo sameeyo hanaankii maamulka. Halkan sida odayaalkii iga horreeyey ba ay u sheegeen, waxaanu kaga hadlaynaa shirshaxaafadeedkan wasiirka arrimaha gudaha miidiyaha khudbaddii uu ka sii daayey oo uu ka sheegay in maamulka laga samaynayo gobollada dhexe degmada Cadaado lagu heshiiyey. Arrintaasoo arrin jirta maahan. Waxaan marka beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD iyo dowladda federaalka ah intaba waxaan ogeysiinaynaa shirka hameen hore aanu wasiiradii aan is aragnay oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha guduhu, waxaanu ka wada hadalnay wax qaybta maamul u samaynta gobollada dhexe sida beeruhu uga qayb galahayaan, sidaa unbaan ka wada hadalnay. Sidaasna annagoo fikirka aad ugu kala tagsan oo aan xoogaa kala fognahay baa shirkaasu noo xirmay. Hadalkan ka soo yeeray odayaashan ka soo jeeda waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ku soo aadaya xilli shalay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya uu shaaciyey in toddobaadkan la xarayn doono odayaasha dhaqanka. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.